y waxaad ku soo dhowaataan warka subaxae redio kulmiye duqayn diyuuradeed oo lala eegtay xubno ka tirsan al-shabaab oo isku urursanaya gobolka galgaduud madaxwaynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo ku baaqay in si shuruud la'aana loo joojiyo dagaalka gaza isra'iilna ay sii dayso maxaabiista reer falastiin ammaanka magaalada kismaayo oo si aada loo adkeeyey iyo ciidamo dheeraad ah oo la geeyay garoonka diyuuradaha ee magaaladaasi dorashada iyo xuduudaha jubbaland oo lagu wado in ay shaaciyaan habraaca ay marayaan xildhibaanada cusub xill oga hadlayay ammaanka gobolka shabeelada dhexe laguna dardergelinayo dagaalka al-shabaab oo ka dhacay magaalada jowhar dibadana waxaa ugu waaweyn trump oo xilal kala gedisan u magacaabay mas-uuliyiin sarsare inta uusan xafiiska qabanin iyo burcad xidratay garoonka diyuuradaha ee dalka hayti صاحب أباها كل هذا ليه ويل كي جيو ها إيه صوتري إسبتالة مجالة سومالي سودانيس كو بس الله أكبر ورمى قات بيلان لاميل أركاي أبا متيا ثربتا مسات ثبلة تيا الله إله هبا الله بين سومالي سودانيس أنا دي كوك درا وإسبتالك كلي يا كوك جول أو إسكو إكتا إسبتالك أوقف عن سوماليا سومالي سودانيس هوسبيتال S S H bremier woled baahitiraha bulshada kubixi biilka ku dukaamayso ku iibso ama kaga iibso bremier woled aegaawaa subax talaada taariikhda ay ku beegan tahay labayo toban bisha novembar laba kun afar y abaatan warkaa waxaa inoo akrinaya wariyaheena cabdirashiid ibraahim cali waa maasantahay wariyaheena xasan maxamed aawey subax wanaagsan dhegaystiyaal waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhamaystiraan haddii aynu ku bilaabno dhegeystayaal wararka ka imaanaya qeybo kamid ah gobolka galgaduud ayaawaxaay sheegayaan in duqeymo diyaaradeed lala eegtay xubno katirsan al-shabaab oo isku aruursanayay gobolka galgaduud wariheena cabdisalaam xaaji axmedaywarkadiya duqeymo diyaaradeed ayaa saacadihii lasoo dhaafay lala eegtay dagaalamayaal katirsan ururka al-shabaab kuwau ku sugnaa deegaano dhaca bariga gobolka galgaduud duqeymahan ayaa lasoo warinayaa inay si gaara kaga dhaceen deegaan lagu magacaabo raaga bariir oo u dhow deegaanka baraag shiekh caamir ee gobolka galgaduud diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa la sheegay in ay laba gantaal ku dhufteen bartilmaameed ay al-shabaab kaga sugnaayeen deegaanka raaga bariir ee bariga gobolka galgaduud ee maamulka galmudug dadka deegaanka ayaa sheegay in ay maqlayeen jugta laba madfaac oo ku dhacay deegaanka waxaana deegaankan waayadii u dambeeyay isku aruursanayay dagaalamayaasha al-shabaab inta badan diyaaradaha aan duuliyaha lahaynmaraykanka ayaa howlgallo dhanka cirka ah ka fuliya deegaanada ay al-shabaab kaga sugan yihiin gobolada dalka balse lama ogaa cidda haatan ka dambeysay duqeymaha ka dhacay bariga gobolka galgaduud khasaaraha ka dhashay duqaymaha lala egtay dagaalamayaasha al-shabaab ayaan sidoo kale la shaacin inta uu gaarayo dowlada soomaaliya iyo dagaalamayaasha al-shabaab weli kama aanay hadlin duqeymaha ka dhacay bariga gobolka galgaduud hase ahaatee deegaanada dhaca bariga gobolka galgaduud ayaa waxaa weli ka socda howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha al-shabaab kuwa oo iska kaashanayaan ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan bariga gobolka iyadoo dagaalka haza ayaa inta badan ka socda halkaasi dad badan ay ku geeriyoodeen ayaa waxaa lasoo warinaya in madaxweynaha <muchos> soomaaliya xasan sheekh maxmuud waxa uu ku baaqay in si shuruud la-aana loo hakeeyo haloo joojiyo dagaalka khaza israailna waxa uuu baaqay inay si dayso maxaabiista reer falastiin wariyaheena cabdinaasir maxamed maxmuud ayaa warkan la diyaar madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo khudbad ka jeediyay shirka wadamada iskaashiga islaamka iyo kuwa jaamacadda carabta ayaa ka horsheegay madaxda carabta ee shirka fadhiyay xalka lagu qaboojin karo xiisada ka dhex jirta falastiiniyiinta israaiil madaxweynaha soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inaan loo dulqaadan karin inay sii socdaan gumaadka lagu hayo shacabka reer falastiin iyo kuwa dalka lubnaan oo ay wado israa-eil khadiyada gaza waa mid ka gunweyn siyaasad iyo afkaar intaba waxa ayna sarka ku haysaa xuquuqda aadanaha karaamada iyo cadaaladda xalka nabad u aarta oo bariga dhexe ka dhalata waxa uu ku imaan karaa okaliya in la sameeyo dowlada falastiini ah oo leh xuduudaheedii dii caasimadeediinu tahay qudus ayuu ku yiri qudbadiisa madaxweyne xasan sheeh maxmuud madaxweynaha soomaaliya oo qhudbadiisa ahayd mid uu ku hadlayay huqada ingiliiska ayaa hogaamiyaasha carabta u sheegay in israaeil si shuruudla-aan ah ay ku joojiso dagaalka ay kisa ka wado ayna xabsiyadeeda kasii deyso maxaabiista ku dhibaateysana ugu dambeyn madaxweynaha soomaaliya xasanshekh maxamuud ayaa ku baaqay in gargaar deg deg ah la gaarsiiyo shacabka dhibaateysan ee reer kisa sidoo kale neh la xoojo dadaalka xalka waa loogu raadinayo dagaalka khaze iyo lubnaan ammaanka magaalada kismaayo ee maamulka jubbaland ayaa si aada ah loo adkeeyey sidoo kale ciidamo dheeraada ayaa la geeyey garoonka diyaaradaha magaaladaasi wariheena xasan maxamed aweys ayaa warkan la diyaara waxaa si weyn loo kordhiyay tallaabooyinka sugida ammaanka magaalada kismaayo iyo nawaaxigeeda iyadoo gudaha magaalada lagu arkayo ciidamo aada u fara badan waxaana aada loo adkeeyay heeganka xarumaha muhiimka ah oo uu ku jiro garoonka diyuuradaha ee magaaladaasi kismaayo kolonyada gaashaamaan iyo kuwa ciidamada daabula ayaa waxa ay yihiin kuwo si caadi ah si maalinla ah loogu arkayo wadooyinka magaalada kismaayo taasi oo ka turjumaysa dardargelinta dadaalada lagu adkeynayo ammaanka magaaladaasi dadka deegaanka ah ayaa soo sheegaya in si joogto ah loo baarayo dadka iyo gaadiidka kasoo gudbaya kontaroolada iyadoona ciidamada meelaha qaar ay ku kordhiyeen roondooyinka sidoo so kale waxa ay sameysteen dhowr bar kontarool oo gudaha magaaladaah kuwaasi oo dadka lagu baarayo amnigan oo aada loo adkeeyey ayaa ka dambeeyey kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay cirka isku sii shareereen xiisada u dhexaysa maamulka jubbaland iyo dowladda federaalk soomaaliya kaasi oo salka ku haya is-afgaranwaaga ku saabsan arrimaha federaalka waxkabedelka dastuurka iyo hanaanka doorashada ee soomaaliya ilo ku dhow dhow madaxtooyada jubbaland ayaa sheegaya in kordhinta ciidamada ee magaalada kismaayo ay qeyb ay ka tahay walaaca laga qabo in xiisadda taagan ay qalqal ay geliyaan dowladnimada iyo al-shabaab oo fursad ka dhex raadisa in ay uga faa-ideysato kala qeybsanaanta jubbaland iyo dowladda federaalka isla wararka maamulka jubbaland ayayna ku guda jirnaaye guddiga doorashada iyo xuduudaha maamulka jubbaland ayaa lagu wadaa inay shaaciyaan habraaca ay marayaan xildhibaanada cusub wariheena daahir cabdi xasan ayaa warkan la diyaara iyadoo ay weli taagan tahay khilaafka u dhexeeya maamulka jubbaland iyo dowlada federaalk soomaaliya ayaa gudiga doorashooyinka iyo xuduudaha maamulkaasi waxaa la filayaa in maanta uu shaaca ka qaado abraca cusub ay marayaan xildhibaanada cusub xooga aynu helayna ayaa sheegaya in guddiga isbeddel ku sameeyey qaabkii labada kun toban iyo sagaalkii loo soo xulay xildhibaanada hadda jooga guddigan uu dhowaan magacaabay madaxweynaha maamulkaasi axmed maxamed islaan axmed medoobe ayaa waxaa si adag kaga soo horjeestay dowladda federaalk soomaaliya iyadana sheegtay in aan la aqbali doonin wadanka ee ka dhacdo waxaaan ka ahayn doorashooyin qof iyo cod ah أحمد مدبا يا حدا أم غضا إنه لك تكه ودي أمر كستو كجي مادة دولة فترة القصمارية إسلام ركانا وقبنا يا دور شيون أم ذا حبنايهين حبناها معارض كأي دنك ودا تاجر أم وشيء بتحونها أو قات كيسنا يا دور شيون تدبان أو قبنا يا مامل دولة الصومالية يا دنك تقات كيسنا سيد دور شيون قفي عضا وحنا حدا اللي أقل إبرلمان كصومالية لورجي يجودجا كمبلجر كا oo loo xil saaray diyaarinta sharciyada ee doorashooyinka xildhibaanada ayaana ansixiyeen kadoodista xeerka doorashooyinka lama oga halka uu ku dambeyn doono khilaafka u dhexeeya maamulka jubbaland iyo dowlada dhexe ee federaalk somali shil looga hadlayey ammaanka gobolka shabeellada dhexe laguna dardargelinayo dagaalka dhanka al-shabaab ayaa ka dhacay magaalada jowhar wariheena bashiir cali daahir ayaa warkan noo soo diray gudoomiyaha maamulka gobolka shabeellaha dhexe maxamuud maxamed nuur ayaa kulan deg degaa iskugu yeeray saraakiisha amniga ee magaalada jowhar kaasoo inta badan diirada lagu saarayay sidii looga hortagi lahaa faleelka amaandaro oo muddooyinkii lasoo dhaafay kusoo kordhayay magaalada jowhar sidoo kale kulankaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka io ka degmada inta badanna lagu gorfeeyey kulankaasi sidii ciidamada ay u liba jibaari lahaayeen howlgallada lagu sugayo amniga loguna hortagayo cid walbo qalqal gelineyso amniga magaalada jowhar gudoomiyaha maamulka gobolka shabeellaha dhexe maxamuud maxamed nuur ayaa saraakiisha amniga ee magaalada faray in ay dardargeliyaan howlgalada ay ka fulinayaan gudaha magaalada iyo deegaanada hoos yimaada sidoo kale waxa uu tilmaamay gudoomiyaha maamulka gobolka shabeellaha dhexe in laga hortago ciyaal weerada ee muddooyinka lasoo dhaafay xaafado ka mid ah magaalada <muchimitimates> kasoo cusboonaanayay <imitation> inta badanna loo baahan yahay in laga hortago kooxaha falalka amaandaro ka geysta gudaha magaalada juwar saraakiisha ciidamada ayaa qaatay warkan kasoo yeray gudoomiyaha maamulka gobolka shabeellaha dhexe oo ah xaqiijinta amniga caasimada dowlad goboleedka hirshabelle ee magaalada jowar muddooyinkii lasoo dhaafay aya magaalada jowar ee xarunta dowlad goboleedka hirshabelle waxaa kusoo kordhayay falal amaandaro kaasoo inta badan lagu qaadayay baraha kontarool ee ciidamada ay ku leeyihiin magaalada gudaheeda kaasoo bambo gacmeeda lagu weerarayay bashir alid radio kulmiyej wdegeysansaan warka subax radio kulmiye magaalada muqdisho dhegeystiyaal hadiianu eegno markan aqbaaraadka caalamka madaxweynaha la doortay mareykanka donald trump ayaa thomas homan oo mar soo noqday kusimaha madaxa waaxda socdaalka ee teramkii koowaade trump ayaa lasoo waranaya inuu u magacaabay inuu noqdo agaasimaha arrimaha xuduudaha ee mareykanka trump ayaa u arka homan nin fulin kara ballanqaadkiisi ololaha doorashada ay ahaa inuu mareykanka ka masaafurin doono malaayin muhaajiriin ah oo aanan haysan dokumentiyada sharciga ah ee dalka arintaasi oo uu ku tilmaamay trump tarxiilka ugu weyna taariikhda mareykanka ay sameyn doonaan qoraal uu soo dhigay bartiisa arrimaha ee bulshada ayuu trump waxa uu ku sheegay in ay arintan loo magacaabi doono human waxbadan ka qaban doono human oolixdanlaba sano jir ah ayaa waxa uu dabcan soo noqday mas-uul kala duwan ama xil kala duwan loo magacaabay trump ayaa sidoo kaleeta lagu wadaa inuu agaasimo ku-xigeenka madaxtooyada aqalka cad magacaabo stephen miller oo lagu sheegay inuu yahay maskaxda kadambeysay siyaasadda ee dhanka socdaalka ee madaxweyne trump ugu dambeyntiina dhageystayaal hadii aynu eegno burcad xirtay garoonka diyaaradaha e hayti garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee caasimada dalka heyti ayaa lasowarinayaa in si kumeel gaar a loo xiray kadib markii ay koox shufta ah oo aada u hubeysan ay rasaas ooda uga qaadeen diyaarad rakaab ah oo laga leeyahay dalka mareykanka xili ay caga dhiganaysay garoonkaasi waxda arrimaha dibadda mareykanka iyo maamulka ee shirkada leh diyaaradda ayaa waxaay xaqiijisay weerarka lagu qaaday diyaaradda diyaaradaas ayaa ae kasoo ambaxday magaalala yaraahdo ford ee gobolka florida ka tirsan kuna sii jeeday qeybo kamid ah wadankaasi gudaha hegestayaal warksuwaxaad kala socotradio kumiy aegena